وجيت كمناسبة داني أيا دارانا سيدي قاران لوغو رورين لهادات كيهن تيدو ده يغن أسيقو ده كوو أي قباشة ده سوق واهين إي مغالة ده هرغيسا وحان اي مناسبة داني وكا قبصو تي هوتيل دالو إي مغالة ده برعوكا سوقايب غلاي مامل كا قبل كا كدقم ده مسولي كسوع تي حكومة ده غن عصد تدا علم ده لنيرا ده يوايير كا قبل كا تقليرا كواس او بادبا اي كموغة تي سيدي وغو تيران ييسان يهينا masiibada ku habsatay suuqa waaheen waxaan ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheera masuuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha Telesom iyo wariba shirkadda Heeko iyo Culimowdiin waxaanay dadweynaha gobolka Togdheer ku guubaabiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado walaalaha ku caydhoobay gubashada suuqa waaheen shirkadda markan sugurnay maanta sida ka muuqata boardkan ku dhageen dabadeena waxa xambaarsatay laba ujeedo maanta codkii burxo oo midaysan aynu ku muujino dhibkii weynaa ee ka dhacay Hargeysa suuqa waaheen dabkii halakeeyay hantida faraha badan leh sida aynu u dareensanahay aynu la mid ka nahay aynu barbar taagaynahay inaanu ku muujino shucubteena aday u nahay gobolka Togdheer ama magaalada burxo qodobka labaadna waxa weeye in aynu maanta daah furno ama aynu shaacino in ay isu taagaan bulshooyinka gobolka Togdheer aan sidii ay wixii ay hayaan ay uga qayb qaadan lahaayeen ruuxo waxaanu ka filnaa iyagana in tii lahaayeen yimid ka badanba ay qaataan diyaarna waanu nahay kuwa ugu horeeya bixinayaan anaga ayaa kamid insha Allah Abdullahi Kariim imtixaan weyn baa la imtixaamay laakiin waxaan is leeyahay imtixaanka iyaga la imtixaanay waxa ka weyn imtixaanka inaga la inay imtixaanayo burcaahan inaynu kaalin weyn oo la xadlaha usha ka qaadano oo aynu isu taagno insha Allahu Ta'ala inaynu sadaqada kaalin weyn ka qaadano ayaa loo baahan yahay waa bishii khayrka iyo fadliga iyo sadaqada waxaanu kala ugu ducaynaynaa Ilaahay badil khayr qaba siiyo oo degdeg ah shirkada aflaxbaan ka socdaado de waa la shuureynaya waana la bixinaya insha Allahu Ta'ala laakiin waa murugo caama waxa leeyahay inaanu kala harin iyo inaan eegin jeebka reer Hargeysa waxaanu leenahay waxa idinku dhacay waa wax nagu dhacay in qof walba sida sakaatul fidriga laga bixiyo sadaqadii nabadqabka iyo ladnaanta iyo mahadnacmada aynu haysano waa in laga bixiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu caawilo dhibka halkaa ka dhacay oo bedel khayr qabayna siiyo waa inaynu si daacadnimo iyo dareen iimaaneed ay ku sugan tahay inaynu uga falcelinno oo ay noqoto naftaada ka qaad oo naftaada u qaad waxaan walaaladeen la dareemaynaa runtii oo la dareenahay masiibada in Ilaahay cawd qeyr qaba ugu bedelo qof walba oo inaga mid ah waxaan ku boorinayaa ama kula talinayaa horta inteena halkan fadhida qof waliba inuu bal horta lambarka wixii awoodiisa ku diro group baa sameeyay lacagna waan hayaa anigu intii karaankayga waan bixiyay hore groupaha la horan lacag ugu diray iminkana insha Allah waan dirayaa waxaan leenahay inana Ilaahay balaayada ay naga nabadgeliyo walaalada waa inaan is garab taagnaa ageesta kalena maayirka degmada Burco Cabdirsaaq Ibraahin Heero barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii loogu gurmin lahaa dadkaasi hantidooda iyo ganacsigooda ku waayay dabkii ka kacay suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa waxaanay shacabka gobolka Togdheer cod dheer ugu soo jeediyeen inay ka qayb qaataan gurmadkaasi loo fidinayo walaalahaasi hantidooda ku waayay in yar oo aynu iska ururno ayaa wax weyn u taraya economic life random bay naga dumay laakiin insha Allah waynu ka soo kaban doonaa suuqaasina mar labaad uu iftiin u doonaa dawladda hoose ahaan waxaanu ka qayb qaadanay anagu waxa soo noqotay iskarabsigii guud ee dawladaha hoose ee dalka 1,500,000 dollar oo dawladaha hoose dalku isu geeyeen oo maanta arkayseen lagu wareejinayay gudiga guud ee qaadan ururinta dawladda hoose ahaan qaybtaas aanu kaga jirnaa ta magaalada iyo ta guud ahaan shacabka Togdheerna meel ay joogaanba waxaan leenahay gobonimadiina wanaagsanayd inagoo ogina dab kale inagu baxayo abaara laakiin gacantaana kaga shaqeynaa abaarta gacantaana walaalaheen ugu gurmano 7 akoon baa la ka muuqdo oo ugu weeyahay banka jamhuuriyadda Soomaaliland dollarka iyo shilinka walaalaheena ku aafoobay Hargeysa ee hantida badan ee runtii ay kaga gubatay sidoo kale waxaan la qaybsanaynaa dareenka dhabta ah daanahay gorheer Togdheer in aan ka xunahay Ilaahay qadartiisana aan aaminsanahay kuna qaracsanahay markii hore runtii qorshuhu wuxuu ahaa in ka gobol ahaan aynu ku ururino iyadoo buuran hadii la haydmo
aynu geyno oo wareejino. Laakiin waxaa habboonaatay midnimada guddiga heer qaran ee madaxweynuhu sameeyey ee taakulaynta suuqa waaheen in meel la isugu gaway cududeenna iyo maxay tahay wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Sidaa darteed innaga waxay nala gudboon wacyigelinta dadkeenna, hadday ganacsato tahay, hadday bulshada qaybeed kala duwan tahay, inaynu akoonadan gaarsiino, ku dhiirigelino inay diraan qof walba karaankiisa. Waa Cabdiraxmaan Tirike, Telefishinka Horyaalla, Burco.